gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagar Cabse ayaa saaka waxa uu soo kormeeray xafiiska hay'adda Intersos ay ku leedahay degmada Birdaale ee gobolka Bay waxaana xilligaasi ay ka socotay xafiiska qaybin deeq looga talagalay in loo qaybiyo bulshada ku dhaqan degmada Birdaale gudoomiyaha ayaa markii uu halkaasi soo gaaray mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu mahadceliyay hay'adda Intersos iyo madaxda ka sarreysa waxaana sidoo kale dhamaan hay'adaha dalka ku sugan ugu baaqay in ay soo gaaraan degmada Birdaale isla markaana guud ahaanba degmada Birdaale abnigeeda la isku halayn karo Intersos waana kaalin dheer ku qaadeen si ay u shacabkan dhibaatooyinka deesina guud baadi fadhi isin baaraga ay tan wali geeyay kuumuga taas waxa la dhiibti idiyadan kama hadlagaana mas'uuliyiinta oo hay'ad Intersos tiktib mas'uuliyiinta gobolka iyo handiga hoggaam shaqada iyo dhibaatada iyo nil qaybsadeen intu nu joogni degmada Birdaale wali intu tartagay agabkan in shacabkii dhibaateysanay dadkii fudaxada koobka deertay in marde aan ka kaalmay aan leeyahay hano hornaan diiban hano kalana yaala hano kalana handar insha Allah ta'ala guudan shacabka degmada Birdaale walu fadaane in walaay agab hedeer si toos ah deersi hay'ada samafalka oo gobolka aan ruugan walin ka baaqanaysa Intersos saato ee hay'ado lamid ah oo ruugan degmada Birdaale iyo gurmada shacabku waa hadigaan degmada Birdaale si mooto dhibaatada deerti oo fadhaxada qoobka deertay garab la siiyay in badbaado dhibaatada qoobka roob oo subar de bi hoob badan dhibaatadii qayb kumid ayaa hanu deerti alxamdulillaah kulli hata inkastoo guriyalkii oo shacabku qaxay hata balahan kanaga korna oo dhoob iyo rafaad iyo qudur iyo walbadan ku dilaacay laakiin wali in ka baaqanay hay'adaha samafalka gobolka roob iyo si degdegay degmada Birdaale degan amniyu boqolkiiba boqol amni jee wala iska lahay karo aragaha ay taan tan Intersos asxaabti team bi dhulka shaqadii hayaan meel kasta oo degmada dowladda ay ka qayb yahay marka hadii saacad madax dhamaato nafasta waqtiga madax dhamaad mal mooti karo obsada baan tan isku dhaaf wali fadaana si Intersos saato in ilaaha gurmiga degmada Birdaale insha Allah ta'ala eed eedan ka faraxsanna in shacabku iyo team Intersos shaqadii inta ku wadan degmada Birdaale iyo aan mahadnaga mas'uuliyiinta sareeyta aan mahadnaga waan hay'adaha wali ka baaqay marnabaad ma sidda haddii iyo degmada Birdaale si degdegsiin aan qoyaa si uma tun dhibaato lahayd degmada Birdaale si kasta ay haataba hay'ada Intersos ayaa dadaal la xalay ku wada degmada Birdaale tan iyo markii ay fatahada saameeyeen waxaana gunta dheesha isaga dhigtay sidii bulshada daawa iyo deeqba loo soo gaarsiin lahaa iyada oo sidoo kale washkana ay ka wado kaamamka ku yaala dowladka degmada Birdaale isla markaana ay ku jiraan dadyowgi ka qaxay isla degmada Birdaale haddana ku sugan dowladka degmada Birdaale Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Birdaale gobolka Bay